الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قول ديال يودق مالي على طول بوا ورتال كارلادي أكدوا هذا برنامجكم روسيا سدة ونمدن قضوا دن كوب برنامج كان سين كاي ونقود بيو ولي باكم دها ليه قوت هذا سديداد قبت اللي حدمات عيدا كحوق قد القصة ماليات يك أمر دي قرح مينا سبين كلا يك أمر تي يسراكيل عيدا برنامج كسين كاينا سبين تي كتعشي نسكجران دنياها برلمان كصوماليا والهيال يحمل كلا برنامجكم روسيا سدة قد بيانا dabada kalena barnaamij ka sin kaaya waliba kumid aha wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo xigeenka xubayaha guud ee wakiilka qaramada midoobe oo dhamaaray wada hadal mid dhale barnaamijka ku diyaana ciidani waliba oo dawladda Soomaaliya aan sheegay in hawalaha linfaqna walana oo ku dubay khilaafkan dhahay dawladda federaalka iyo maamulka Puntland barnaamijka sin ku diyaana qodobada kala barnaamijka umrosiya sidoonimada sin kaaya kuna ku diyo waliba kumid aha may ku dareer ka xaqti ka saabsan in uu lahaa xasil sheekh maxamuud jirsan ee gali oslo norway ka sheegay in dawladda soomaaliya heliis gala doonto ururka al-shabaab barnaamijka sin ku diyaana qodobadaas iyo qodob kale ayaa sin kaayna barnaamijka umro siyaasadda minfay way hay barnaamijka umro siyaasadda wartelka laad iyo guulaha tana waana dhigmalada tana ilaahay naxriisa taliyigii guutida sideedaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaashaan le maxamed dheere iyo waliba uu sa ka amoday qarax miine ee oolanka aasi ee wada markaasiti ee howlgalku wadan oo dowladka magaalada baydhabo ee saasato dadka amodeen waliba ka jiray gudoomiyihii hore ee degmada diinsoor cabdisalaan haaji sido ee qaraxga saasato waliba la hawliyahay in iyo ka amodeen askar ka tirsan askarti ilaaliyaasi ee saraakiishan oo howlgal markaasiti wadan ee gudoomiyaha waa ulhayka konfur galbeed abd al-salaf tigran waliba waa dadkan tacsiiday waliba uu saaray waliba ee tacsiis tiraani la indiree qaraabadii iyo ehelkii oo dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amowshada ku kooyti ilaahay naxariisa talyaagii gudsi sidaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiilii kale ee la amoodan oo ka jara ee markaasii gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee qaraxay iyo la beegsadeen khawaarijtii ee kaari warkaha ka bahi xafiiska ulhayka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu sanad saasad uu ka tacsiiday walaan uu seeray taliyaha ilaahay naxariis waliba uu saana waa haye ko shahiid ah saraakiili kale amootiyana ee ka tacsiiday amooshada iyo eri waliba ee taasiil karacsi warkaha ka bahi xafiiska gudoomiyaha ee taliyaha waliba uu sameen kale fiirsay intan dhaxeeyta digmooyinka awdiinle iyo birdaale ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ramish kumro siyaasadda wartel karlaad yana darar ururka al-shabaab iyo deegaanada dawladda Soomaaliya kala jirta meel ka qabsoomi wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macallin waliba uu saa su'aal wartel karlaad hor dhigtay kuwayay gulufka ka dhinaca deegaanka al-shabaab ee wajiida lamaad sababaha horteegan deegaanada la ka bilaawayo ee walaal iyo dawladda ka qobati ee waa ku Xasan Macallin oo armoogaysay safaf faasan ku dhawaa een horumar uun baa hadda la sheegi kara een markii xukuumadaana iimaaneysay ee laba sano ka hor een cadawgu yaani asagu uun baa weerar waday ee shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed ee metelaysayna de way ku aruurtay in is difaacdo oo dhagxo isku hareereeyso oo checkpoint iyo sameysato waa markii ugu horeysay markaa ee dawladdu ay banaanka u soo baxdo oo ay adawga ugu tagto gudadkiisii iyo gabaadidiisii ugu tagto ee asaga hadda uu difaac galo guulaha la gaaray waxaa kamida een dhul weyn masaxa weyn ayaa hadda xor noqday oo isku furan maxalan tusaale ahaan xamar laga bilaabay ilaa xarar dheere waa furay jidkaas oo shacabkuna waa maraa dadweynuhu waa maraan dawladdu waa martaa sidoo kale Hiiraan iyo isku furan yihiin galgudud isku furan yihiin marka cadawgii wuxuu ku soo koobay meelo kooban ayuu ku soo koobay dabcan een dagaal haduu dhaco dhibaato waa dhici dhimasho waa dhici qareys waa dhici dad badan waa shahiidayaan oo u shahiidayaan qadiyadaas cadawgu dad badan ayuu naafaynaya ama uu salfanaya dhibaatooyinkaas waa iska jirtaa oo waana mid keentay inaan yacni hal mar cadawgaas laga taqaluso oo ummadaan la dhaafiyo si aan ummadaha Soomaalidu la mid tahay u dhigeeda ay u higsato
howlgalada ee la dagaalanka al shabaab hakada kooy taas meesheen waan sabab ah een walaal dagaal laba loo kala qaada dagaal waxa la yiraahdaa mid goob ka dhacana waa dagaal Soomaaliga ee midka ee sanadaha socdana waa dagaal adduunyada waxa la kala yiraahdaa dagaal oo goobeed oo goob ka dhaco oo battle ah iyo dagaal war la yiraahdo sanada socda marka dagaalka naga dhaxay anaga shabaab waa midka dambe waa war warkuna wuxuu soconaa marka sanado ayuu socdaa laakiin waxa la fiiriyaa libinta iyo guusha yaale oo mid kale to cadawga dhulkiisu soo yaraanayo awooddiisii la naafaynayo capabilitieskii amase wuxuuna u dhibaateyn jiray la daciifiyey oo la taag dareeyey kaas ayaa laga fiirshaa dhamaystirka marka dhamaystirku muddu qaadanaya oo dabcan dee hal maahan one blow wax la yidhaahdo maahan ama hal fiir oo inta la rido maahan dagaalku dagaalku waa ka go'naansho casiimad waidaa casamtum fatawakal cala allah marka dagaalku waa go'aansho go'aankaas marka la qaatana fulintiisii waxay u khuduucaysaa amay hoostegi doontaa hababka dagaalka iyo cadowga noociisa iyo qaabka uu mataqaanaa bulshada kula falgalay masalan cadowgu argagixiso afkaaro oo wuxuu wataa khawaarija ayuu wataa baqaalo ayuu samaystay uu ku dhex samaystay dalkii dhexdiisa mataqaanaa muddo dheer ayuu wuxuu haystay dhulkaas haddaan ka sheekaynayno hadda gacantiisa laga bixinayo muddo dheer ayuu haystay marka waqti bay qaadanaysaa waa tahay shantii bilood la dhaafay howlgallada ciidamada iyo weerarada al-shabaab aan weerarada al-shabaab badanahay taas guulo la arkay runtii weerarada al-shabaab oo shantii bilood la soo dhaafay oo sanadkan anigu dee facts and figures hadda kuma sheegi karo laakiin waa badnaayeen su'aalaha ka qabaa inay badnaayeen weeraradoodu anigu waxaan leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid meelihii ugu darnaa oo cadowga laga dareemi jirayna waxay ahaan jirtay caasimadda soomaaliya muqdisho uu aad iyo aad u taarget garayn jiray dadweynaha soomaaliyeed hadda kulli waxay ka wada marqaati kacayaan yacni sidii iyo si u dhow maaha waa kuwaa labo maaragtay wax hadda oo uu sameeyana howlgallada ama falalka uu sameeyana waxa weeye mid ismiidaamin ahoo qof ordaya iyo waxaas weeye laakiinse operationiskii waaweynaa waa laga hortegay awood ay mataqaan dhulku haystaan amase nama hadda malaha barnaamijka umro siyaasadda wartelka arlaad iyo la deratun saciid cabdillaahi daniul hayka dowlad goboleedka puntland iyo weliba hawsaa ka dogayay khilaafka aan dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka puntland usoo markaasinta furay koolfadhiga 54 ee maamulka puntland waa ku saciid dani oo saasato furin adagan diro ula xaasiin maxmuud siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka soomaaliya dowladaha xubnaha ka iyo arrimaha gobollada dowladda puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda soomaaliyeed hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay soomaalidu ku heshiisay bishii agoosto 2012 iyadoo aan waxba iska bedelin mowqifkii dowladda puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii soomaaliya ku heshiiska ku ahayd haddana puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska soomaaliya sidoo kale waxay dowladda puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wadahadal ku qotoma wadar ogol isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku meelgaarka ah isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay
سيدي دولة بنتلان أي دولة حمناها كأه دولة فدرالكا أي أولي يلان لحيد إسكاش هرومرينيد مد أمني مد بلشو دولة بنتلان وحي جهدي بدن كب حسي هذا أي دياروتها سيدي لو حقيجين لها دولة سوماليات وحسلان أمني أه أو هرومرسن بنتلان وحي كتالي نيسا إن لقفوا قادو سياسة ده قرعان أي كردسان إن تلادا دالك لمرورسدو islamar kaana ay koox dana gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato dawladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadiida dawladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyay dastuurka Puntland iyo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay'adaha dawladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciiga ee lagu heshiiyay doomiye mudan ayaa yar marwooyin waxaan rabaa in aan idin cadeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayna dhageysanaya arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dawladda Puntland iyo dawladda federaalka waxa kamid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyay ay kamid yihiin qodobada awood qaybsiga nidaamka maaliyadeed ee federaalka fiscal federalism qaab dhismeedka amniga qaranka wadaaga khayraadka iyo hanaanka cadaaladda waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajansiyashooda ku darsadaan ka doodida khilaafaadka u dhaxeeya dawladda Puntland iyo dawladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiilka ah bulshada Puntland dawladda Puntland iyo xukuumadu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dawladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horeeyo ay ogolaadaan waxaan halkan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhab ah u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho dadka Puntland waxa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka waxaan gudoonka iyo xubnaha baarlamaanka u codsan lahaa inay ajendahooda ku daraan ka doodida arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa quseeya Puntland si mowqifka xukuumadu u qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen arintaas waan boorinayaa waan rajaynayaa in lagu dari doono waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Soomaaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduuda ee ka dhaxeysa daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobolada SSC iyo Soomaaliland in cuqaashooda iyo ismadooda iyo xaqaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin si loo ilaaliyo wadajirka ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo deegaankeeda inay iyadu maamulato arintaas waa arin muhiim ah waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye waa in bulshadu ay wada hadashaa waa inay bulshadu isu ogolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto arintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon is-ogol wada nool waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhaxeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed ee noqdaan kuwa aragti iyo afkaar ku salaysan aysan noqon kuwa colaado huriya waxaan sidoo kaleeto dawladda federaalka ah gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka baa uga durayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qeylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuura ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay dadkiisu waa yar yahay meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa
arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda waxa sidoo kale ognahay xarumihi iyo xiriyihi dawladda in la yiri waa laga maarmay oo la iibinayo haddana la leeyahay qabuura laga maarmi waayo waa la faagaya waa arrimo aan isqaban karin marka madaxweynaha waxaan ku codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin carafo go'aanadaas cid kasta ha qaadato sabab kasta ha lagu qaato waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dadkana loo naxariisto intaas waa iga fariin guud waxaan sidoo kale u rajaynayaa bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan inay midnimada ka shaqeeyaan in arrimaha khilaafka u dhexeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan in colaadda la joojiyo in ilaahay loo soo noqdo in nabadda laga wada shaqeeyo bini'aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa qur-aanka ilaahay ku sheegay khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysta dhibaato adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay nabad iyo baraare ku wada nooshahay waxaan u rajaynayaa bulshada reer puntland inay nabaddooda adkeeyaan inay wada jirkooda adkeeyaan in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka ah waxaan u rajaynayaa degenaansho waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda saddexda gole ee dowladda golaha baarlamaanka golaha garsoorka waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah waxaan rajaynayaa golayaasha dowladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya bulshada u wada adeega isdhaafsada xiriir dhow waxaan uga mahadcelinayaa golahan baarlamaanka iyo guddoonkiisaba in wada shaqaynta golaha xukuumaddu uu aad u sarreeyo barnaamijkii jihaynta ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo hadda hor yaalla golaha baarlamaanka markii la bilaabayo la furayay waxaa ka wada qayb qaatay saddexda gole ee dowladda golaha garsoorka golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waxaan ilaahay ka baryaynaa inaan noqono dad ummaddooda u adeega iska kaashada waxa wanaagga ah waxyaabaha bulshadeenna dheeriga ku aana ee ka wada digtoonaada khudbaddaydan kuma salaysna waxyaabaha la qabanayo oo hadda aan soo bandhigayo iyo wixii lasoo qabtay maxaa yeelay iyadoo laba buug ah ayaan waxaan u qaybinay golaha baarlamaanka oo ay khusayso waxaan rajaynayaa inay si tafaasiila u dheehdaan waxyaabihii qabsoomay oo wixii dhaliila ay ka soo saaraan waxaa kaloo hortiina yaalla shanta sano soo socota wasaarad walba waxa ay malaynayso inay qabato hortabinta u leh iyadoo ka baaraandegtay iyadii holwadeennadeeda waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasi uu noqdo intiisa badan mid fula waxaan u soo bandhignay oo inaygu dhiibnay inaad xukuumadda kula xisaabtantaan idinkaa mas-uuliyiintii dadweynaha u matalaya ah iyaga ayaa soo qoray wasaarad walba hortabintan iyaday ka timid wixii duruufi u diidana in la arko wixii gaab iska yimaadana inaad kula xisaabtantaan idinkoo matalaya dadweynaha mudana guddoomiye mudana yaalee marwooyin waxaan golaha wakiilada hor yaalla sagaal sharci kuwaasoo isugu jira shuruuc horay u jirtay oo dib eegis lagu sameeyey iyo hindise sharciyeedyo cusub dhammaan xeerarkan aan soo sheegay waxa ay qayb ka ahaayeen qorshihii dowladda u deganaa inay meel mariso kuwaasoo qayb ka ah tayaynta adeegyada dowladda waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 14-aad ugu dambayn waxaan u rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo mid guulo badan looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla isla markaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 14-aad ee golaha wakiilada ee lixaad ee dowladda puntland wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi waa yahay guud ahaan welibaan taa kaas meerane barnaamijkii umro siyaasi doonimaadan kala darartan warteel karlaadi barnaamijkaano ee maxamed nuur faransa ayaa saaran isini dirar shaahi hanadasanahiyaay barnaamijkan haata untigeeta udun kula maanasaa si amaana allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh